gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Timbaro oo hadda la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu gudoomiyuhu markii hore tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii dadkii shalay lagu laayay gudaha magaalada Ceelafweyn dadka dhintay oo ka kooban 7 ruux oo isugu jira rag iyo dumar ba iyo 2 qof oo dhaawac ah dadkaas oo ay laayeen koox dablay ah oo hubaysanay sidoo kale wuxuu gudoomiyuhu iftiimiyay inay ku daba jiraan ka xukuumad ahaan dadkii dilkaas geystay isla markaana la soo xirxiray dad lagu eedeenayo inay ka dambeeyeen dilkaasi isagoo amurahaasi iyo amuro kale oo faahfaahsan ka hadlayna wuxuu yiri إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون قدر الله ما شاء فعل وحل أي قدر يوم بعد عي وحنا كنا تحسو مرنيا لما قيسس كي أيك جوريودين تضواد يقف أيك جوريودين شقاقة ديك دعدي عليه فوين أنا كل هذه مجا عيقة هي مجا حكومة دوا وحنا لي سمرية من الله إن جوا السيو وحنا كنا تحسين لما خير سمعنا نورن waa dibaato inagu wada dhacday mid cid wanaag doonaysa ay samaysay maaha dhibaatadeeday leedahay ficil xun baa dhacay ficilku xun lahayn nomar mise shaydaan baa ka adeegay waxaan leenahay walaalayaal samariyeyn baanu leenahay qoysaskii xaasaskii dhibaatada ugu sii weyn waxa weeye waxay u badan yihiin ba dumar waa ogtihiin dumarku dhibaatada qoyska ay kaga tagaan iyo raadka ku reebaan ilaahay caawil khayr qaba ha idinka siiyaan leenahay samariya ma lahayn naga siiyo ciddii falka fulisayna mid lagaga hadhaya maaha waa dambiilayaal cid walba waa ka dambiilayaal xaqii qoyskani xaqii qoyskooda labada waa ka dambiilayaal ciddii soo dirtay adeegsatayna ilaahay dee ballanqaadku ugu ballanqaaday way noognahay waa cadaab ilaahay isla laakiin innaga ilaahay caawil khayr qaba haynaga siiyo dhammaantii maan leeyahay walaalayaal samariya iimaan isxakameeya samirka ogaada ilaahay baa inagu amray oo inoo ballan qaaday oo yidhi in allaahu maca saabirin ilaahay wuxuu la jiraa kuwa samra taadeeda ugu weyn waxa weyaan waa samir waa samir samirka ha la ogaado ilaahay samir yamaha naga siiyo awil khayr qabsa allah inaga wada siiyo falkaa xuna dhacay insha allah xukuumad ahaanna waa lagu daba jiraa dad badan oo la qabtay waa jiraan baarid baa la gelinayaa khayr baan idin rajaynayaa axmed mursal askar star tv ceelafweyn